حبناها سياسيين تمعارك دولت قبلت كونفور قلبت سوماليا ونتاغن حلك مدحوينها مامول كاسيا أساعده لصو دافي كل اللقاتي مدحوينها جمهورية الصوماليا حسن شيخ محمود وكسوغان مقادة دو سمرابع عاصمة دولت قبلت كالمدو سياسيين تان أيام مدحوين حسن شيخ محمود كالهد لي كنا ديري قريئي دقال كاو كوليجر أوركال شباب إسلام مركانا قول أوركيين عيدا مدحوغ الدالكا سو أفجريد دقال كاو أوركال شباب إي كوليجران إيا كساري دا ديغا ندا يدق موين كاي كغهر سيهين قده الدالكا وبنهان سياسيين تا معارض كا إي كسو جيدا كونفور قلبيد أيا مدحوين حسن شيخ أسو باندقاي هرقلين تا إيا فولين تا إشيسكي بايدا بلغو غاري إي كسون تاني دورة شادا دولة قبلتك كونفور قلبيت إلا في رأيه إنه دعادو دبياقات السنة كان يسيدو كلابلو والسنة كا إنه عيسى دورشاد مدحوينها دولة قبلتك كونفور قلبيت بالسيه وحكا بدل أيكو سميين مداشا وداتشيقا قران السيه شيح ابنهان سياسيين تمعارد كايا كعصدين مدحوين حسن شيخ إن سيد دق دقا لو فوليه شيس كاسي إسلام مركانا أيكو وچهينيهين شانتا بيشا مقالدة بين دبائي حارونتا دولة قبلتك كونفور قلبيت سوماليا bayaankii kasoo baxay kulankaas ay la qaateen madaxweyne Xasan Sheekh waxa warbaahinta la wadaagay wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Fargeeti halkaas oo kula kulanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Maxamed Maxamuush Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u tagnay oo ujeedka safarkeen u ahaa markii hore inaan maaragtay aan ku garab istaagno oo ku bogaadino oo ku dhirigelno una cadeeyno mowqifkeena ku aadan la dagaalanta khawaarijta madaxweynaha wuxuu warbixin naga siiyay guulaha isdaba jooga ah ee laga gaaray dagaalka iyo halka meesha uu marayo inuu gabagow ku dhow yahay wajiga koowaad waxaan u bogaadin madaxweynaha dadaalkaas uu isaga hormuud ku yahay oo front line-ka uu joogo in anagana garabkiisa aan taaganahay markaasna aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano oo doorkeena muuqdana oo kasoo dhex muuqdo la dagaalanka shabaabka khaasatan wajiga labaad ee ku aadan maamul goboleedada Jubaland iyo Koonfur Galbeed waxaan uga tacsiyeen madaxweynaha shahaadaag dadkii maaratay meesha ku dhintay oo ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo naftooda u horay in aan ku noolaano nabad waarta waxaan Ilaahay uga baranay intay ku dhaawacantay in maaratay dhaawacooda Ilaahay bogsiyo si degdeg ah insha Allah waxaan kala madaxweynaha aan kala hadalnay fulinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Baydhabo bishii February 4teeda 2023kii kaasoo dhigayay in maaragtay doorashada Koonfur Galbeed la bilaabo kooda bisha November ilaa iyo January 2024ka saddexdaas gudahood in maaragtay xilbanaadana lagu soo doorto madaxweynaha lagu soo doorto tii ayaan madaxweynahan dib u xusuusinay taasoo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay ballan qaadeen in heshiiskaasi sidii loogu heshiiyay loo fulin doono marka waqti maadaama uu gabaabsi yahay oo muddo kooban ka hartay waqti lagu ballansanaa marka waxaan ugu tagnay madaxweynaha in arintaasina uu wax naga dhaho waxaan kaloo madaxweynaha warbixin ka siinay xaaladda murugaysan ee amni ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo fashilada maamulka hadda uu ku jiro ama halka hadda meesha uu ka jiro oo dhinac walba ah kaasoo ku tuntay xurriyadda qowlka iyo xuquuqaha dastuuriga ee muwaadiniinta Soomaali ay leeyihiin khaasatan shacabka ku nool Koonfur Galbeed waxaan kaloo madaxweynaha la wadaagnay qorsheena ah inaan u safri doono dhawaan magaalada Baydhabo oo ah magaalada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan u dan leenahay inaan maartay aan qabo ka bilaawno oo ah diyaar garowga wejiga labaad ee la dagaalanka khawaarijta isla markaasna aan u diyaar garowno doorashooyinka soo socda insha Allah marka arrimahaasi aan ka wada hadalnay oo aan ka munaaqashoonay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu naga codsaday oo na weydiistay inaan muddo gooban gudaheed aan isugu soo laabano aan haddana wadatashi kale aan sameyno tiina waa kasoo aqbalnay inaan wadatashi kale aan sameyno marka insha Allah waxaan rajaynayaa muddo kooban in maaragtay aan mar kale aan is arki doono madaxweynaha waxaan kaloo rabaa inaan halka inaan ka cadeeyo saala socotaan dhawaanahan waxaan qabanaynay shirar badan iyo warbixino badan iyo war-saxaafadeed badan waan la socotiin qorsheheen wuxuu yahay labadii qorshe aan lahayn waxba iskama bedelin oo ah in aan diyaar u nahay oo aan maaragtay hormuud ka noqon doono
la dagaalanka argagixisada markay timaado deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya labo inaan diyaar u nahay in maareeytay doorashada koonfur galbeed ee lagu balansana 1 November iyadana sidoo ay u dhacdo in qorshooyinkaasi ay wali sidoo noo yihiin oo waxba iska bedelin iyo safaradeen intaba Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet